afhayeenka maamulka gobolka Hiiraan maxamed nuur dabaashi cagajoof ayaa faafayeen ka bixiyay xubnaha ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan oo howlo shaqo ku tagay degmada Jallaaqsi gobolka Hiiraan shirkan jiraa oo qabta afhayeenka maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxa uu ka hadlay maalmihii la soo dhaafay xubnaha ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan oo howlo shaqo u jooga degmada Jallaaqsi gobolka Hiiraan waxaan rabaa kaalinta ugaas mataqaana marku horeeyso aan waa warbixiyo maamulka heer gobol iyo heer degmo shacabka gobolka Hiiraan ee Hirshabeelle dhammaan madaxda Hirshabeelle safar aan ku tagnay degmada Jallaaqsi aniga iyo wakhti kaleeto oo gudoomiye ku xigeenka maamulka iyo maaraynta gobolka Hiiraan oo ka mid yahay aan ku tagnay degmada Jallaaqsi runtii safarkaas waxaan tagnay degmada Buurburto waxaan ku tagnay diyaarad lugna waxaan uga baxnay Buurburto Jallaaqsi waxaan ku galnay lug halkaasaan tagnay runtii maamulka iyo mataqaanaa ciidamada halkaas joogo haddii yihiin kuwa walaalahaan ahay Jabuuti halkaas jooga sagjarkooda iyo kuwa dowladda ee halkaas hadda laga soo yagleelay janakan guutada tobanaad ee halkaan joogo ayaa dowladda marka soo siiyay 171 askari halkaas ku sugnaa iyo ciidamo kaleeto oo mataqaanaa macawisley ciidamada loo yaqaano deegaanka ah Buurburto intuu dhexaysa Jallaaqsi aad iyo aad bay dhanka bariga u nabadeen tuulooyinka aad iyo aad ayay u nabadeen runtii caadi wala dagaalameen dhankaas nabadiidka runtii halkaas waxaan booqanay goobaha caafimaadka sida isbitaalka oo kaleeto markaas leeyahay injo oo wardi la yiraahdo aan gacanta ku hayo walaahi runtii aad iyo aad ayaan uga naxnay halkaas wax lagu hayo ay qalaas injo oo ay ku hayaan ma jirin saddex qofood oo saddex farmashiyo kale ayay halkaas ay u geeyeen saddexda farmashiyo ayaa farmashi walba maalinki laga soo qaadaa gasacyo taasi miis la soo saaraa ayagoona mushaarig ku qaataan kuwan farmashiga iskale oo ganacsatada ah runtii waxaan jeclaan lahaa hay-ad weyn arrintaas ay runtii aad iyo aad uga fiirsato haddii ay hay-adda dadku ugu sarreeyay moogihiin arrintaasi cad aan ugu sheegaynaa dadka ma ahan in dhiiggooda la gato ma ahan ma ahan in dadka mataqaanaa caafimaadkooda la iibsado ma ahan runtii gargaari hay-ad u tahay haddii local tahay haddii international tahay ma ahan in dad ay u ganacsanayaan lacag haysto ee farmashiyaal jooga inay u dhiibto ee farmashiyaasha ay wakhtigaas iyagu daawadii dhigtaan meeshan ay garaf ay tahay ee geedaha ku yaal iyo qashinka ku yaal waa maxaa leedahay waardiyaha u jooga halkaas ee meesha tacawdi saaxanaa kana cadu ku culaysay dadka nadaafadda qof mushaar laga siiyaa ina jir saddex qofood oo ganacsataan lacag lagu siiyaa waa wax la yaab leh noqotay waxaan leeyahay dhammaan hay-adaha localka iyo kuwa internationalka ah ee jooga degmadaas Jallaaqsi runtii marka laga reebo in hay-adda la yiraahdo MIRS meel hadda subaxii dadku u kalaxaan ama bahda caafimaadka dadka aad ku qanacsanaa sida Jallaaqsi ama waa ku dhashay dad ka midow ay joogeen ay ka shaqaynayaan sariiro jiif ahay mutaqaan daawo oo meel subaxdi lagu kalaxayo meel ay fiican u ekeen markaas dhihi kara meesha dadku waa badbaadaa ka socoto runtii waxa ka jirtay qodob MIRS aan ka aragnay waxa kaleeto waxay ka shaqaynayaan ma aqoonno halkaas joogo magacyadooda xataa lama yaqaan maxamed toona ciilaa maxamed daacad telefishinka caalamiga star beledweyne